xildhibaano wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka galgaduud ah ayaa ka shiray xoreynta deegaano ku jira gacanta al-shabaab. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xumadda federaalk ee soomaaliya, xildhibaano, generaalo iyo saraakiil ka soo jeeda beesha duduble iyo xildhibaano ka socda beesha murugsade ayaa maanta muqdisho ku yeeshay shir ay uga tashanayeen xoreynta deegaanada ay matalaan. Kulanka ayaa waxaa aad loogu falanqeeyey dhibaatada ka taagan deegaanada ay maamulaan al-shabaab sida lagu sheegay kulanka, waxaana la tilmaamay in muhiimadda koowaad la siiyo in deegaanadaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, xildhibaan Geelle Ugaas, xildhibaanada iyo saraakiisha munaasabadda ka hadlay ayaa dhammaan isku raacay muhiimadda ay leedahay in dadka deegaanka iyo xukuumadda oo iskaashanaya ay uga shaqeeyaan xoreynta deegaanada. Xudunta ama ubucuda nimankaas duulalkaas shayaadiinta al-shabaabka la yiraahdo, xuduntoodu labadaa reer waayo meeshay ka yimaadeen, xuunku meesha uu degan yahay laga soo gooyi la rabo, laga soo jaraalkaan waay. Marka dadkii Soomaalida xataa waxaan rabnaa inaan dhaano xuunkii waa la soo jarayaa, meeshay ku jireen waa la soo goynaya, oo xantaasna aan iska mayrno oo aan u istaagno oo aan dee inagu hogaan u noqono si aan meesha uga soo bixino. Leanna qof walba waxay leedahay nimanka halkaan ay ka soo bilowdeen meeshaan ciilabuur aan leenahay hadda aan ku faanayno ayay ka bilowdeen, kadib waa faafeen Hiiraan ay u faafeen, Shabeellada dhexe u faafeen, xaggay u faafeen, Mudugay iyo Galguud kale sii aadeen, meel walba ay u faafeen. Marka soo ma ahan marka inaan dhahno annagii mustaciidiinaan nahay oo diyaar nahay inaan ka qayb qaadano oo aan dhulkeenii walaalihii kale ee naga hormaray oo hawsha galay ayagina inaan tusino garab istaag laftigoodan dhahno waana kan dadkeenii waa xilli baana la gaaday, laftigeennu ma ahayn raalli kama aanan ahayn, waana la gaaday xilli aan la aqoonin malah. Dadku wada garanay waxa ay yihiin iyo kalarka ay leeyihiin, midabka ay leeyihiin aan weli la garanay, iyo diintooda ayay na gaadeen oo noo soo dhuunteen. Haddana waa lagu wada baraarugay, waana la iska wada qabanaa insha allahu tacaala. Walaalayaal, cadowgu waa iska dhicin. Walaalahan waxaan rabaa inaan u sheego, saraakiisha duduble qaar aa maqan, siyaasiyiintuna qaar aa maqan. Sidaas darteed dadku aad u jeedaan waxaa la yidhi ceel nin qodaya qabiila biyo ka caba. Shalay markii hore qaybaa gashay, maanta qaybaan soo helnay, qaybta maqanna waa imaan doonaan haddii alla idmo. Xildhib reerka maanta xildhibaanadu raaca horay ku jira. Qabiil kastoo duduble waxaa la rabaa inuu xisaabtamo xildhibaankaadi aawo yira, tignikadi qabiilkaasu aawo la yira, ciddii xildhibaankaas hadduu mateli karo inuu xildhibaanada ficiin in ka dabageyi karo, waxaa la rabaa sanadka dambe inaad doorataan xildhibaankii dabaadi noqdo oo waxaas aamin waayen, waxaa la rabaa in laga fiirsado. Cadowga maanta way jabeen, wax yaraa haray, intii yar hartayna iska dulqaadno. Waxaa waa maanta maalintii aan meesha imaaday, waxaan xustaa nin wasiir ah wuxuu dhahay maadaama aa wasiir dowladda gaashaandhigga tahay, waxaan kaa rabnaa xurdigo xor ah. Ana maanta waxaa idinka rabaa xurdigo xor ah. Waxaa waaye inaan mataqaanaa ku shaqeyno midnimo, inaan isgarab qabano, inaan deegaankiin dadkeena xoreyno. Waxaa waa markaa deegaankii dadkeena xoreysaan, Soomaaliya mataqaana makas xorey kartiin, Soomaaliya garab ugu noqon kartiin. Marka waxaa idinku daarmayaa in deegaankeena xoreyno, inaan cadowga la dagaalano, wax yaraa haro, wax yar ka haraa dhammaystirno. Dagaalka waxaan u geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo dagaal Soomaali ku dhan tahay, dagaal qabaa'iladu ku dhan yihiin. Qof kasta oo dagaalami karo wuu dagaalama, midka hadli karo wuu hadlaa, midka wax sadaqaysan karo wuu sadaqaysanaa, midkii meesha inta taga dadka baraarujin karo wuu baraarujinaa. Af iyo idin iyo maal intaba insha allah waxaan rabnaa inaan uga qayb galno dagaalka hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qabiilada walaalaha ahna waxaan rajaynaynaa inay isku si u galaan, isku si u dagaalamaan, isku si dhiiggooda maaragtay u dareemaan. Nimanka khawaarijta ah way noo midoobeen, haddee daacish yihiin, haddee shabaab yihiin, waxay ahaadaanba way noo midoobeen. Annaguna maadaama dad walaalo aan nahay, waa inaan u midownaa, waa inaan awooddeenna iyo wax walba oo aan heli karno waa inaan mid uga dhignaa. Wax gadaal noo jira ma le, dadkeenna waa dhaqan karnaa, Soomaali waa hormari karnaa. Soomaali markay isdagaashayna oo taariikh dagaal la leeyahayna, dadka adinka kow ah, annaguna laba iyo saddexaan mid ku jirnaa. Marka haddaan israacno wax na celin kara ma le, tawfiiqdaasaa ka dhinneed. Tawfiiqdana maantay taallaa, mustaqbalkuna waa cagaaran yahay, aad uu qurux badan yahay, sababtoo ah waxaan ka wada shaqeynoo qurxoonaan ma jiraan.
ciidan mada iyo dawladda iyo mishiinno kasto ay leeyihiin institution qaranku waxa loo jiheeyay sidii loogu hortagi lahaa dhalilahooda sidii ummada intay haystaan looga xoreyn lahaa sidii dalka guud ahaanba xoogiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nidiisa loo jeheen lahaa dhinaca iska xoreynta cadawga cadawgu intaan qorsheyn ayukuna way qalayaan waxaan ka tacsiyeynayaa wixii maaldhowd ka dhacay meesha xamar ka dhacay hiiraan ka dhacay dabcan dagaal hadduu dhaco ishaha iga dhufan iyo maartaayay maradaha iga tuulan ma jirto intaa iyo inka badanba waa ka qiyaasaynaa laakiin waa u istaagaynaa haddii ilaah yidhaahdo inaan iska qabanno sida u dhaqsiyaha badana maarata shacabka aan uga qabanno nimanka odayaasha ah waxaan leeyahay horta maantay ma ahan in lagu baaqay in lala diriro shabaab shabaabka waa lagu baaqay ciidamaa la geeyay xagga beeshaanan waa geystay annaguna waa geynay laakiin maanta waxaan halkan uga baaqayna waa iskaashi iyo wada shaqayn iyo operations in la wada galo anna marka siyaasiinaan nahay hoggaankaan muujinaynaa laakiin istraatiijiyada dagaalka iyo shaqada la qaban doono sida deegaanada loo xorey doono ciidamadan u dhaafi doonaa insha allahu tacaala annaguna garab gali doonaa mar walba kulanka ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka ay ka jiraan dagaallo ay iska kaashanayaan xukuumadda iyo weliba dadka deegaanka oo dagaallo kula jira xarakada al-shabaab zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho